وعبرتان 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 برواخ قارني وعبرتان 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 برواخ قارني. بسم الله الرحمن الرحيم. وحان سيودين عشر كالكولوجيكا قيبتو حان هذا لأن أخو human disease human disease ده وحل سوكو بكرات ماها أو حاد فربادن مركو حان سامين إن حد يالو إدمو قيب كميدة وذور هذا اسمين عادة مقرعة human disease. Disease is a disorder state in a tissue organ system or organism during which its functions are not carried out normally. This is what we call the alert of the destruction, disorder, and tissue, organ, system, organism, that's why we call this marker in and shakadisa, sin normal, and loss of meaning. In the alert of Hawaii, we call the circa, system, كدبنا أي سنسين نورمال أي سنشاقينين وحيماها سكتفو قال هجوماً ديسيسكا هجوماً بينكا ديسيسكو حكي ماذا نورمال جنيتك ديسوردرس اللبا وكي ماذا جنيتكسكا وموتيشن مثلاً قيبهان وكي هاي كنوزوم الموتيشن جين موتيشن كي ماذا وكي ماكرا وكي ماكرا نيتريشنال ديفيشنس نفقة ضرر نفقة ضعف منتظر هنا يقوي رات وكاي ماكرا أما وكاي ماكرا infection كمساعب وكاي كنا other organisms كلا هي viruses كلا من وحص أي كنا مركا كاسنا هنا كرا sources أو disease سوكس وكل كرا and organisms مركا note كان يركا وحن حد دونا نما نقدر دونا دو كرو هو السببان قار كمدها بكتيريا قارنا يتصدوان بمتزوة كاين روح animal like protista إيو and parasitic worms إيو غوريانك قارك قار كميدة دور غوريانك دولك يجب من هذا مكو كاين نول أنا نولا بمور أيا إن شاء الله بالكريم دراسيني أنا كبلا نمركا بكتيريا ديسيس أنا كبلا نمركا بكتيريا ديسيس مركا في نوع أنا ور كولير شوين بيوتك. What's the causative agent of cholera? This is caused by Vibrio cholera bacteria. Bacteria that's a yes, not cholera. The cause of the mohal keda, the kasika mohata. Where dilemma comes from? Bacteria than where dilemma, secular disease, and metropolis. Where dilemma, kubadan, kolaraha. Where dilemma, kubadan, kolaraha. And in the bottom of Halagahara. And بيها جيرمسيسا أو وصائسا بيها جيرمس كله هي على جهة لاهي كuche مركا وكيلر بسيس نترابيكس كي يقول عليها هو بدن سيد عادي كان على جهة له بيها وصائسا وجيرمس كله and واحد جرا مركا أورجانيسيس كسر إلى إن أو كسر بيتبو and مالهاس وصغلاس وطالب كده موسو تذا كده البريادة مريسوك تبايا مركا وحالينا مركا أباس باي الفلايس to food مركا تبسيقا تسعيقا وحالا هيا سوك تبايا انتظر سوك تبايا كده لنا انتظر قوة صفوه بيسا مركا دبوفك بيه جيرمس كيلا هاي أما انت جيرمس كيلا وضغي رتبع مصر وقعد تطوك واحد ذي سجل كيسا كيلا هيا بكتيريا نسبالا يراحك انت كده لنا شوان بيوت إسلا صفوه تعالى مركب بيبول كيوكو بدأ مركب بيبول كقولناه in unhygienic conditions people living unhygienic conditions ده كقولناه conditions كا عن أعمال كلاهين وعن فيادور كلاهين ده كقولناه الكاسو sanitation كا فيادور كهو ليتو and domestic water supply كنا أيهم هو وسقيسنا جيرمسكي كأفوبي مثلاً بيو وصفايسان لغا عبو أيو سيب فضود ووغد بكرا عبو وقان هاني بطاقو نو كونتشنسكا عن أحمد كالهي فنرافة دي وحاسسان جرين سيدو كالنا فايا داوكا
هي النظافه هي عبايان منتدى قنايان لوحد اي ليتان ايو سيف فضوك وبيتكرا عدوكا وهو سمايا ماركا اوت بريك ايو سمايا ماركا ونس ونس اس ان اوت بريك هدي او قرح ماركا قدرك او خافو اللي انها دو قرح ماركا قدرك او دلاعو وحكو فافا اسيت اقسيع وحكو سبب كرا ماركا ابتدامي صف مريم او سماء صلو بكرا عشان كده في ريديك ماركا يا سبب what is the ghost agent what's the mode of transmission قال لك جواب كرتا يدو ويقول قد بقى فلا يسكاس يرسل بيها وصاقا يسن انتظر وصاقا يسن وجرم يسكاس بلا سكوك يا أم نقول ضدك أن نلاحظ وحيانا وذلنا أن فايدا وإسان الحين يا أم نقول سفر الله نكون باه سين تمسك أما قفك خبا على مدها اللي نقرد أن فيرين إن أمرك على إن أمرك واحد شفت المدو ودرك بجيو ثم ذيه المقرن أيانا إسان قفك سوبيح مرك مدد أسوح الله يقال incubation period incubation period for cholera and varies between 1 to 6 days لحلا هل إلى لح مال أي صعد وين تحل انتهي لا بل كده infection كده غيرس السنة يسيدو كلا state كا أحمد قفك قفك immunity ده كده كلا فاق بل انتهي ده كفار دفاع الغام في عنيا دمو ميتا مركا حالة ده أحمد ده جيروي كلا نبا مركا حالة ده أحمد قفك يوحي محل انتهي هيك او غيرس السنة هاي نمبر كا البكتيريا اللي تجي في جسمك لابل انفكشن هي حالات عفماد القفقة اي يكون حرانتا انكوبيشن بيريو بس اللي هي حل الى الحر المتحية وحيبا هو السبب مارك وحاكا ميدا وعلى مدى هون كرتوع ان فايلنت دايريا شوان وفي شوان اي شوان بدنا الواركيا فومتين متجع الواركيا سفيرة دومينا البين على الحموم جنرال بودي ديهيدريشن فوق بحر ولكن صحرادا كاددا يا واحد بيتكا يا وحيما ان لو باهنين دان ايا لو باهن ان سو ونكسن ميلا لو تلا كلا لو ان سي لو هرتغو ان اي كو سبوبان بيها يا كنتدا ان اي كو سبوبان سي لو هرتغو وا ان لقبو ميشا لو تلا كلا لو فوغي ان سيدو كلا واخ لو باهن يحي ليتري سنفور ان اي سو بي تي سيدو كلا مسؤولها يا لا ان اريو جي باديو هم كلا من الله يريا ومشتنش قدر وقرا وصحر بين سبيل قولين هدي قف او كل عمرك infected person should be isolated and treated as soon as possible قف او كل عنا وان لا كارانتيلا قف او كل شلون بيو وان لا كارانتيلا شنو هو قصيا بدلنا لو داويا ايضا لو قرايو antibiotic ايضا دكتور قرا سيدو كلا واحد الله سمعي انت بتداوي oral rehydration فوق علم ايا الله سمعيها وده وعندنا يا الله سمعنا انت عم بفك الدواء الله بالله مركا اول ريهايدريشن سارتس should be administered before treatment يا الله سمعنا ونفقها اللي بتشكي سوق سمعنا انت عن الدواوين وذلك مركا واحد من الدنيا بكتيريا يا سبوا انا نقانا مور اف ترانسميشن سيدي قبل بو انا نقانا الواحد نقانا سيدي وقال انكوبيشن بيريود بيتا انا نقانا سيدي وقال سيمتومس كي على وضعها بمكرتو and how to prevent sida loo hortago waana faya dhowr iyo nadaafad sidoo kale qof ku dhacana sida loo la tacaala in la karantiilo sidoo kale loo qoro antibiotics rehydration loss waana wax ka difo typhoid asagana waxa sababa and caused by bacterial called salmonella type bacteria ayaa sababta ifowga sababta kasoo kamuuqda bacteria are passed out in either urine or feces. مسحابة الكوبا أما كاردا. على أسبوع مرة. حتى بعد استدعاء الحمد لله بعيا مكا. كور disposal of urine and feces may cause contamination of water supply, rivers, dams and lakes. مكا تيسي أن ونعكسين لاقوا
saxaradii iyo kaadidii waxay sababi kartaa inay ku wasaqoobaan biyihii la cabi lahaa ee ku jira webiyada ama biyo xireennada ama leegiska. Sidaas marka qofka ku soo gudbayaa difuu ku soo gudbi kara. Marka waxaa muhiim ah in si wanaagsan la isaga qubo meesha loogu talagalay la geeyo. Calaamadaha lagu garto marka kanna muddo waxaa jirta uu jirka ku jiri karo iyadoo calaamadihiisii la arkay. Symptomskiisa haddaan fiirino waxaan ka hormarinaa incubation periodkiis. Muddada uu jirka ku jiri karo isagoo calaamadihii soo bixin waxay u dhexaysaa 2 weeks marka uu jirka galo ilaa 2 usbuuc ayuu jirka ku jiri karaa. Kadibna waxaa ka imaanaya calaamadaha fever, qandho, rush develops, sidoo kale waxaa qofka kasoo dhalanaya finan badan, kadibna waxaa raacaya severe diarrhea, shubana raacaya. Patients do not develop immunity to this disease and therefore one can be attacked again and again. Sidoo kale dadka uu ku dhaca ma develop gareeyaan difaac kama samaystaan cudurka, na mar uu ku dhacayo mardan kusoo laabada ma jirto. Wuxuu dhici karaa haddana mar labaad uu kusoo dhici karaa. Marka waxaa la yidhi patients ma develop gareeyaan difaac kama samaystaan cudurkan, sidaa darteed qof waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco mar labaad, haddana ku dhaco mar saddexaad ku dhaco. Meesha marka waxaa isugu jira incubation periodkiis 2 usbuuc, intaas ayaa ugu badan muddada uu jirka ku jiri karo isagoon calaamadihiisa soo bixi. Kadibna waxaa lagu arkayaa symptomska ugu wanaagsan, qandhaar iyo boolal jira kasoo dhasha, shuban, waxyaabaasaa lagu arki karaa. Allaha hortooda haddaan fiirino loona daaweeyo, waxaan leenahay marka ka hortagiisa marka la gasho waa inuu jiraa proper disposal of feces and urine to prevent the spread of the bacteria. Si looga hortago bacteriyada inay qaado waa in saxarada iyo kaadida si wanaagsan iyo meesha loogu talagalay waa in lagu qubaa. Waan meela loogu talagalay waa inaan lageyn. Sidoo kale domestic water should be boiled, biyaha waa in la iska karkariyaa ama chlorinated before drinking ama lagu daraa chlorine inta la cabin si loogu dilo bacteriyada. Waxaa ku wanaagsan oo lagu kontrooli karo biyaha iska kululay karkar ama ku dar chlorine si aan jeermiskaas uga dishin. Fruits should be washed with clean water before being eaten. Fruitska iyo khudaarta waa inaad iska dhaqdaa inta aadan cunin. Treatmentiga maxaa marka antibiotics la siiyaa. Haddaan tifo fiirino yaa sababa waan ka jawaabi karnaa. Salmonella tayin waan ka jawaabi karnaa. Sidee bay kusoo gudubtaa? More of transmission waxay kusoo gudubtaa urinka iyo feciska ayay kusoo gudubtaa. Habka looga hortagi calaamadaha lagu garto iyo incubation periodkeeda 2 usbuuc ku badan waxaan dhahnay qandho iyo boolal jira kusoo baxaa shuban, waxyaabaasaa lagu gartaa. Sidaa looga hortagaa? Fayada waa looga hortagaa in saxarada iyo kaadida meel wanaagsan la geeyo, biyaha laiska laiska karkariyo, chlorine lagu shubo, meelahaasaa looga hortaga. Antibiotics-na waa lagu daawo. Waxaan imaanaynaa halkaas bacteria kusoo baxnay protozoan disease kuwa protozoan ku sababo amoebic dysentery ayaan horumarinayna. Amoeba dhowr nooc, mid waa free, midna waxaa loo yaqaanaa amoebic dysentery. Midkan amoebic dysentery-ga waa midka sababa calool-majeerka. Marka wuxuu sababaa waa cudur oo sababo amoebic dysentery waa calool-majeerka, waa cudur waxaana sababaa protozoan loo yaqaano amoeba histolytica. This is the causative agent of amoebic dysentery, calool-majeerka. Waxaa sababa intamiba histolytica. Calaamadaha lagu garto marka intamiba histolytica results in formation of ulcers on the colon walls and the parasite then feed on red blood cells at the sites of the ulcers. Wuxuu sababayaa marka inay boogo ka samaysmaan qaybta mindhicirka weyn, qaybihiisa hoose, inay ka samaysmaan boogo, kadibna oo parasite iyo pulling jirka ku dhex nool waa intamiba histolytica oo quuto red blood cells-ka oo ka quuto dhinacyada dhaawacyadaas. Qofku sidaasoo xanuunka iyo dhibkaba ku dareemaya. Disease-ka inta badan waxaa lagu gartaa diarrhea, shubana lagu gartaa dehydration, fuuqbaxa lagu gartaa fever, qandhaa lagu gartaa, sidoo kale abdominal pain waa lagu gartaa xanuun uu leeyahay, iyo sidoo kale severe pain with passing through iyo xanuun daran inuu qofku dareemo markuu saxaroonayo ama ku baahdo inuu xaajo guto, inuu xanuun dareen ayaa lagu gartaa. All of these waxay noqon karaan symptoms-ka lagu garto intamiba histolytica.
fiirinaynaa habka looga hortago loona daaweeyo, habka looga hortago loona daaweeyo. Waxaan leenaa markaa prevention of the infection aims at avoiding contamination of food and or water with intermediate storage. Kahortaga infection-ka laga hortago jidhkiisu wuxuu yahay ka fogaanshaha laga fogaado inay biyaha iyo cuntaduba kaaga wasaqoobaan jeermiska cudurka bahalkan uu ku wasaqoobaan. In oo laga hortago ayaa loola jeedaa prevention. Control measures include boiling water for drinking, proper food storage and proper physical disposal. Marka hababka measureska lagu kontrolo waxaa ka mid ah biyaha la karkariyo si loo biyo labaayo loo karkariyo, iyo sidoo kale cuntada oo si wanaagsan loo kaydsado oo iyadu af bannaan ama maaragta meelaha wanaagsanay ku jirin aan laga tegin, cuntada la daboosho oo meel fiican la geliyo, sidoo kale saxarada oo si wanaagsan loo kulo. Haddii daawo ay noqoto antibiotic ayaa la isticmaalaa, kaasna aan ugu dignay waxa la yidhaahdo amoebic dysentery. Marka amoebic dysentery waa calaamadeed waxaa sababa intermediate hemolytic causative agent. Waxaan sheegnay symptoms calaamadaha lagu garto nin ugu jeegnay sida looga hortago oo ah in cuntada aad ka ilaashatid inay wax kaa gaaraan jeermis uu gaaro, iyo ugu dambeyn ayadoo antibiotic la isticmaalo haddii ay loo baahdo in laga daawo mar qofka laga daaweyna. Waxaa haga malaria mise duumada, iyadana waa cudur oo sababa parasite lagu magacaabo plasmodium. Marka waa causative agent of bacteria of malaria. Plasmodium waxaa laga soo gudbiyaa ama gudbiyaa from infected person to healthy person by female Anopheles mosquito. Overso plasmodium-kan waxaa kasoo gudbiya qofka cudurka qaba una soo gudbiya qofka caafimaadka qaba dhadiga kaneecada loo yaqaano Anopheles oo factor waxaa la yidhahdaa noolaha cudurka weliba biting animalistic organisms-ka oo soo qaada cudurka ee usoo qaada qof caafimaad ama noole caafimaad qaba ayaa loo yaqaana. Marka Anopheles mosquito ayaa soo qaada oo qofka caafimaadka qaba kasoo qaada qofka jirada usoo qaada. Incubation periodka ay jidhka ku jiri karto iyadoo calaamadihii la arkin waxa waaye 7 to 10 days, 7 ilaa 10 maalin. Mar walban waxay ku xiran tahay health state qofka iyo immunity-ga uu leeyahay qofkaasi, difaaciisa iyo waxaas ku xiran tahay, iyo levelka infection. Calaamadaha lagu garto malaria waxaa lagu gartaa naanay symptoms of malaria include high regular fever, qandho joogta oo ay la socda dhidid iyo maaragta madax xanuun, muscle and joint pains, murqaha iyo kala goysyada qofka xanuun. Calaamadaha ugu muhiimsan lagu garto waa qandhaanaana oo ay weheliyaan dhidid badan, madax xanuun, murqaha iyo waxa waaye kala goysyada oo qofka xanuun. Patients lack appetite, marka qofku abateed ma helaa cuntadii iyo wixii muu cuni karo, sidoo kale vomits from time to time, maanta oo dhanna matagoo wada iyagoo matagaya. All of these waxay noqonayaan symptoms-ka lagu garto malaria. Sidoo kale waxaa jiro enlargement in the liver of the liver and spleen, beerka iyo beerka yaruhu way bararayaan qofka. Anemia results, anemia way ka dhalanaysaa, sababtu waxay tahay destruction of red blood cells, waxa ku imaanaya unugyada dhiigga xasxas. Marka qofka waxaa ku dhacaya dhiig yari iyo anemia ku dhacaysa. Malaria marka waa dilaa, cudur dilaa waaye duumada, waa killer disease, gaar ahaan ilmaha ku nool tropikiska iyo qulaalaha ayay maarata halis weyn ku tahay. Prevention sida looga hortago dhowr qaab ayaad u hortagi kartaa. Methodka ugu muhiimsan waa various methods mise different methods oo ka hortag ah ayaa la heli karaa. Way ka bilaabataa in la difolo gareeyo faasiin iyo tallaab intaan isugu dhicin la cuno la qaato si aad uga hortagto plasmodium-ka. Waxaa kaloo la isticmaali karaa shubaakad mase sisiyeel inaad isticmaashid si aad uga hortagto inay bahashu ku qariinto kanecadii mase dhilmayada inay ku qariinto si aad uga hortagto, amase waxaad isticmaalaysaa waxyaabaha kanecada buriya sida kareem la marsado dad marsadid ay soo bukoon karaan oo jirkaaga taaban karaan, amase gadowga kaneecada oo matalan gadowga kaneecada waxaa la jeedaa sidii ruudki u sameysay, laakiin waa shay wareegsan oo maaragtay jaranjaro sidii isku wareegsan, kadibna dabaa lagu shidayaa qiiqii soo saaraysa marka qiiqaas
ayaa wuxuu samaynayaa kaneecada inuu qorinaya walow saynisyahanada qaar ay hadda sheegaan inaysan caafimaad ahaan wanaagsanayn. Marka hababkaas ayaa maaragtay loo kortay karaa lagu bari karaa. Marka malaria waxaan ka sheegnay what is the causative agent of malaria, plasmodium waa namana yaa usoo gudbiya qofka caafimaadka qaba, yaa usoo gudbiya anopheles masuuliyadda waan sheegnay, incubation period 7 to 10 days, symptoms waxa ugu horeeya qandho, dhidid fara badan, madax xanuun, murqaha iyo maaragtay kala goysyada xanuuna, abateed xumo, matag, waxaasoo dhan ayay maaragtay leedahay. Waa dilaa saa loo hortagaa. Hababka loo hortago waxay horta qaniinay marka aragtay inaad isticmaashid tisiyeeri, inaad ma diyaar iska maahan maanta faasiin, laakiin faasiin wuu jiraa, waayadda dhexandheereena la soo saara, sidoo kale inaad isticmaashid ayadana gadal baan oo maaragtay lagu raacdayo kaneecada oo maaragtay qiiqa leh ee kaa burinaha, waxyaabahaas isticmaali karta. Waxaanu dhamaanaynaa wormiska, parasitic worms, Ascaris lumbricoides. Ascariska oo ka tirsan nematodaha waxaa lagu sheegaa parasitic worms kuwa faraha badan inay yihiin. Marka parasitic round worm belongs to the phylum nematoda ka tirsan nematodaha waaye. Waa virus marka aad u halis badan badan masaakiin. Ascaris lumbricoides waa widespread distribution and affects small intestines of pigs and human beings. Aad iyo aad u ballaaran yahay, aad u maaragtay meelo badana laga helaa, wuxuuna infekti gareeyaa mindhicrada yaryar ee doofaarka iyo diyoonka. Wuu kala dheeryaa marka lab iyo dhetag, waana kala saysu weynyihiin. Meynku about 25 centimeter ayuu long dherig ahaan 25 centimeter ayuu jeedaa, dhexrool ahaanna afa wuxuu 0.4 centimeter ayuu jeedaa. Halka femaleku uu jeedo is about 35 centimeter long, 0.5 centimeter in diameter. Manaa way kala dheer yihiin, waa kacay 20 centimeter oo dheerna iyo 0.4 dhexrooda. Halka femaleku tahay 35 centimeter iyo 0.5 centimeter dhexrooda. Board of transmission sidee uu kusoo gudbaa qofka caafimaad qaba, sidee uu kusoo gudbaa xanuunada kor usoo gudbaa. Marka la fiirsado adult females waxay dhigaan ukumo fara badan, ukumahaasna waxaa lasoo raacsiiyaa feciska. Marka feciska soo raacayo ukuntii qofka jirkiisa, matalan qofka qaba jirkiisa midka majuurka ah oo ku jira, waxay dhalaysaa ukumo fara badan, ukuntaasna waxay soo raacsiinaysaa saxarada. Marka ukuntaas aad suurtagala inuu qof inuu laqo new host, maldigeliyo cusub inuu laqo ayaa suurtagal jirkiisa saas ku galo. Waxaana u soo marayaa cunto ku jeermisaysan ama biyo ku jeermisaysan ukuntiisii. Marka ama wuxuu gudbi karaa vegetables iyo fruitska which are not washed well, aan si wanaagsan loo dhaqin inta la qorin kahor. Hadii marka waxaa loola jeedaa qofkii qabay markuu kasoo baxo wuxuu u soo raaci karaa cuntada la cunayo, miraha la cunayo, waxbaas u soo raaci karaa haddaan fayadhow jirin. Marka waxaan leenahay waxaa jiri kara sidoo kale direct infection from feces to mouth. Waxaa dhici kara inuu si toos infection oo saxarada uga soo tago oona maaragtay afka u gudbo gacantana oo mar, gaar ahaan ilmaha. That's why ay muhiim u tahay in ilmaha gacmahooda haddii maaragtay xubnahooda taranka iyo taabtaan in maaragtay aad loo dhaqo oo la ilaaliyo. Adigoo dadka waxa laftooda ee gacmaha saabuun isaga dhaqa, taas aad si muhiim. Saameynta uu keenayo marka maxay tahay? Parasitka uu ku keenayo martigeliyaha dadka uu ku dhex nool yahay dhibka uu ku keenayo maxay tahay? Waxaa leenahay marka parasitkan safar dheer uu mara, dheer marka intuu migration ee safra ku jiro tirxigo waxay sababaan matalan qof uu ka yimid uu soo gudbay qofkii cusbay afkiisi uu soo gaaray. Marka afka uu safrayaa ilaa uu maaragtay gaaro meelaha u socdo ilaa ku gaaro, marka wuxuu sameynayaa afka ku safraya ale marka intuu ku safraya marka afka waxay sababayaan cuncun ayuu ku sababayaa taraajiyada mise windpipeka tubada neefka neefta ku sababaya laga neefsado ku sababaya hawo mareenka ku sababaya cuncun iyo xasaasiyad inay ka dhalato, taasoo sababi karta marka lung damage sambabka dhaawac iyo dhibaato soo gaarta sababi karta. Haddii marka infection uu badan yahay oo numbarka
parasite jirku nool ay aad u badan yihiin waxaa ka imaanaya cunto badan oo maaragtay digestive food ayuu isticmaalayaa parasite-ku marka taa ku jira intestines-ka ku jira taasuna waxay keenaysaa malnutrition ku baxa hadduu badan yahay cuntadii la shiiday nutrients-ka laga dhigo la diyaariyey ee la rabay inuu jirku isticmaalo ayaga isticmaalaya parasite-ka isticmaalaya gaar ahaan children-ka marka haddii cuntadii la isticmaali lahaa ee isagu isticmaalo maxaa soo baxaya waxay keenaysaa taasu marka inuu qofkii nafaqo darro ku dhaco waayahay during their cycle on human host intay ku dhex jiraa marka biniaadamka meertada ee biniaadamka ku dhex jiraa parasite-ka wuxuu cunayaa dhiigga sidoo kale wuxuu saabayaa anemia ayuu ku saabayaa martigeliyaha sidee looga hortagaa waxaa laga hortagaa doctor sanitary disposal methods are required waxaa loo rabaa habab wanaagsan in loo qubo waxyaabaha saxarada iyo waxa lamidka si fayadhowr leh in laysaga fogeeyo saxarada iyo waxyaaba qashinka loo baahan yahay gaar ahaan the availability and the proper use of toilet facilities sidoo kale waxaa loo gaara waxaa loo baahan yahay in musqulo ku filan dadka la helo sidaas sidoo kalena si wanaagsan musqulahaas loo isticmaalo waxaa loo baahan sidoo kale personal hygiene sare fayadhowr ku feeto aad u sarreeya ayaa loo baahan yahay sida washing hands after the visit to the toilet sida gacmaha la iska dhaqo marka musqulo la booqdo oo kale in gacmaha la iska dhaqo sidoo kale qudaarta waxaa loo baahan yahay si fiican in loo manage gareeyo loo handal gareeyo loo qaado sidoo kalena si wanaagsan loo dhaqo vegetableska waxaaso dhan ayaa loo baahan yahay biyaha la cabaayo should be boiled waa in la karkariyaa waa in la daaweeyo treatmentigana waxaa qayb ka ah in la isticmaalo drugs taasoo dilaysa wormska ama inactiveka dhigaysa waanu dhalay ka dhigayso shaqaynayn halkaas waxaan mid meyna sidoo kale waxaa la yidhaahdo wormska qaybtiisa ascaris noocaas marka yaa sababa ascaris lumbricoides waa parasite suu kale dheerka waan aragnay waxaa la yidhahdaa uu ka tirsan yahay phylumka nematoda waa midka ugu badan aan leegi karna waa parasitic wormska waxaan dhahnay habku ku gudbo ukunta waa soo raadaa saxarada kadibna afka biniaadamka ay gaartaa kadibna safar usastiukala saameynta oo kalena waxaa kamida in oo sababka uu damage gaarsiiyo inuu anemia keeno qofka inuu cuntadii oo cuni lahaa nutrientski la shiiday inuu isagu isticmaalo waxaa kaloo looga arkaa marka sida looga hortago fayadhowr iyo nadaafad ayaa looga hortagaa in biyaha la iska karkariyo daawana waa la siiyo kadib waxaa imaanaya daawaa lagu daawo waxaa imaanaysaa marka cudurka baalka weshinka exercise yar waay wixii aa la yiri information ku saabsan some disease tablekan dhamaystir tablekan malaria yaa sababa lumiyada wataana sidee ku gudubtaa maxaa calaamada u ah kana sidoo kale dhammaan hadda kasoo wada shaqeyn waxaa imaanaysaa schistosomiasis balxariisiyo kaada dhiiga and this parasite disease and of the blood is caused by flatworms waxa sababa flatworms ka tirsan phylum platyhelminth waa genus schistosoma ka tirsan fungus ay ku muuqdaa parasite waxaa laga helaa biyaha macaan kanaalada biyaha macaan iyo xarooyinka iyo webiyada iyo biyo xireenada iyo meelaha bariiska lagu beero meelahaas ayaa laga helaa waa meelaha habitatka u ah mode of transmissionkiis waxaan leenaa parasite lagu gudbaa markay dadku cabaan water mise biyo ku wasakaysan larfarka tirxiga gooryaanka ku wasakaysan markay cabaan ayuu jirka u gudbaa sidoo kale si caadi isagoo cunto iyo midna ku raacin ayuu si toos u mudi karaa maqaarkaaga markaad ku qubaysanaysid biyo maaragtay ku wasakaysan jermiska mise tirxiga maalka pathogen gooryaanka marka tirxigiisu biyo ku wasakaysan dad ku dhex dhabaalad ama ku qubaysato jirka ma toos muudi karaa markii uu jirka galo marka one is in the body they get into the blood stream jirka hadday galaan bulbulka dhiiggii raacaan waxayna ku safraanay tagaan wadana beerka halkaasay ku bislaadaan ku weynaadaan organism ay noqdaan haddaba muxuu keenaya marka saameynta uu keenaya parasite-kan ku keenaya martigeliyaha uu xanuun yahay maxay tahay wuxuu damage gareeyaa maqaarka hostiska
martigeliya maqaarkiis ayuu damage iyo waxyeelo u geeyaa when penetrated marka uu mudayo dabaan jirka uu maqaarku mudaha soo dhaadhay marka uu mudayo waxa waaye maqaarkaas dhaawac uu gaarsiinayo oo uu sababaya marka uu dhiigga gaaro adalta schistosoma ee blaharisiyadiisa weyn oo joogta wuxuu sii daayaa chemical substances taasoo sababta qeexaya qalba balaa sidoo kale wuxuu sameeyaa dhiig ayaa la socda kaadida balaa meelaha webiyada ayaa laga helaa balaa to appear in urine or stool sidoo kale saxarada kaadida waxaa la socda dhiig ayaa la socda cudurka qofka haddii untreated the disease haddaan la daaweyn wuxuu dhalin karaa death gaar ahaan inuu qofku tabar darreeyo daalo urine and feces should not be disposed into the rivers marka wabiyada waa inaan bullaacadaha wabiyada iyo dams-ka iyo other water bodies iyo meelaha biyo fadhiyaan dhan waa inaan lagu darin oo aan bullaacadaha halkaas loo furin infected persons should receive proper medical treatments waa inuu helaa medical treatments waa inuu helaa casharkan wuxuu ka mid yahay chapter 4 halkaas ayaan gudbinaynaa waxaan imaanaynaa marka chapter 1 questions is it waxaan sameeyna questions kan waa kuwa ugu wanaagsan maaragtay address garaynaya ardaygu wuxuu soo maray inuu ku xasuusto inuu ka dhigto inuu isku qiyo marka waxaa la leeyahay su'aasha koobaad multiple choice ka maxayd waa chapter 1 which is the which of the following is not type of Nero waa yaan ka mid ahay Nero oo soo maramay mutar Nero kana ka mid ahay Allah which portion prime controls balance posture coordination qaybta balance ee jirka ama qaamada istaagaaga isku dubarida qaybta control dula prolongata iyo sarabada iyo sarabada oo soo maramay sarabada muwaal Allah min dalawa which part of the ear is perfect in maintaining balance era maskaxa baalka qaybtee ka tirsan degta ayaa qayb ka noqota ilaalinta dheelitirka qaybo kaloo balance ka kontrolo jirin garaan heerka la kulmi jiran and which type of neuron cares and impulses where the brain marka neuronka u qaada gujooyinka dabaalada maskaxa ka qaada ma aha ugu qaada motor ama association cerebral neurologic sensory neurologic or sensory neurologic the basic unit of structure and function of nervous system marka waa neuro or nervous cell golden ma aha dendrite ma aha the long sightedness and aragtida fog waa condition falaara aragtinka ka imaanaya shayga dhow ee isan gaarayn diirada lagu saaray retinada fogyada lagu saaray halka marka dhiskuwa halka kuwa fog laga keenana ay si wanaagsan iyagu aadaayo marka disorderka waxaa lagu sixi karaa waxaa loo labisayaa concave ama divergent lens waxa kala geynaysa loo maragtay loo labisayaa amase waxaa loo labisayaa convex converging lens which is so genius okay in the lens amase pro so labadaas ee micro lens marka waa naqaana waxaan samaynaynaa mid aan jaalaha waa limada sato iftiinku meesha retinada ama se fofida uu ka gudbo waxa uu rabaa marka in la isku soo dhaweeyo labada falaarood si uu u gudbino and isticmaalka drugs daba dheeraad wuxuu sababi karaa addiction waa muuqata and action potential markii la joogo cell ku sugan yahay active potential inside of the nerve fiber becomes okay and charged while the outside becomes jarred this is called
سيد افرتن كان قادنا لنا ما انت مو حكى لنا كلهم عندك لنا بوزيتيف تشارج تنلبادنا نيجاتيف تشارج تنو عندنا دي بولاريزيشن يا حالات سكون كان تن سمار ديس اكشن بوتن تشارج بوزيتيف حلقه بنانكو نيجاتيف ويوي كان بتش طب حالات دي بولاريزيشن مثلا ايش المركب اللي سلبت الدرايف ايش ايش ماكي شيء كده لك تلاقي ان سينير ماسكس مرقها سينير ان واحد سمايا كونتراكت هالكاسوي دبليا تكمل شاس بس الليجامنت ويا كارفيتشر كلامس من حوس ما يا انجليزي سوسيا طب شيء اللي فيرنا هو اي شيء دو سوكر ان سيدو هلا نحي اير اوسيكالس ان اير اوسيكالس كان فيرنا إنه لفها دكتة كتيرة، لكن كويالي دكتة دهبيالي دكتة بناكا دكتة دهبيالي. وهم فيرنا الريتينا ده واحد من الأريا الأوبتيك نيرف كجرا كوباتيش. مركا this area هو ما يعرف بيلين ديسبوت. مركا سايت ديسبوت. مس نان طبعا بيلين ديسبوت. مركا هو أريا على الحين neither cornice nor cornice. تدرت الإيميج وكلها لما أرجع كم مركا non-coding connecting layer five described to be محب سريعة layer two تل layer بها محرك بري محرك بسكرايب كريعة وحسن potential الله هذا بقى condition كاس إيه هذا على صوم ما أكشن potential هي أكس قطع هذا الصور عليه سيدو كلام accommodation كاس listen to objective senior masters هيكو ده عليه ini ada masker semua aku dah hal kasih mat thereby increase the tension of the suspension ligaments ini kecuali dah muda mereka increase the tension tension tu harus ya suspension ligaments atau mereka sini ada masker sekarang dah relax semua satu hal terkap apa saya dah usah aje mereka relax ia normal sebagai terbiasa outer layer of the eye walau pun mereka ada sclera outer eye of the eye outer layer of the eye حلوم مجاها سكالير سكرويد سكريتين كرويد سكالير حلوم مجاها رودس كونتين فوتوكيميكال بيجمنت رودس كونتين بيجمنت ايتوبسين بس روتوبسين سكونس طبعا سلسلة روتوبسين يمكن the lateral rectus muscles move the eye حسوما ان ايش اللي موقع سدها يكوها ريسين طبعا lateral rectus muscles تبينش على قدر نحوية حيث سمعية إيش أبي داون ليو دقاجية بس بدح يميني كم سلا بدا مركا أبي داون left and right واي واحد يسوها راي واحد نحن إيش أبي جمبر جمبر هنا هي جمبر دم anterior jumper but that part behind the cornea cornea ده قيب تكتم بيسوى إذا مركا سنة كون رئيس اللينس وحكا بيوحا بداريري ayaa ka buuxa laba magacaab aan ku magacaabayno aqoos haam ayaa leedahay markii ay tahay dhim oo tin oo hooseeyo radial muscles of the iris ee quruxa isha baas maxay sameeyaan contraction miy sameeyaan mise relaxation ayay sameeyaan waxaan leenahay relaxation ayay sameeyaan oo way dabaan sidoo kale haddii uu jiro marka if thing hadochiro in the presence of light and in the presence of light hadi marka hadochiro and if thing I have seen breaks down labada ka qaybtada labada ka qaybtada maxay tahay waxa kala qaybtada iodine iyo opsin iodine iyo opsin ayu kala qaybtada iodine iyo opsin ayu kala qaybtada hadi hadochiro وجدت ان تكون ويل كيشو سين نقطة هو يراتا ما يراتا بس ما يمدنا مثلا هذا مو يسلا سمعيس
طبعا واحد كنترولي وانسون معنا لابد انا كنترولي سي راديال ماسكلس يسيركولار ماسكلس كنترولي مركو عن لين لها افتين كنترول لي ان شاء الله الله عبر افتين بطر كلا سوالا ويقا ويا اشي كتو دارك وطنو فيلم لابد انا سبارت مريك دوكر السيستم ايو ما نيفو سيستم دان فيلم مركو ان دوكر السيستم كيميكال سيستانس ايو استعمالا سيكون generate kerajaan juga, karena sama dengan imbas, maka kita lihat sama karena chemical substance sama. That's one difference. Another difference, kan chemical substance is bigger bukan, karena kita di sebuah ada tuntunan bahan bukan. Another difference. Walau naik, jawab tu wamit air ya aku garis, laki wahai sama isa, kaya wakil tuan itu. Karena walau naik jawab tu. وعمت قوي مع نقصة مرقاره محدد وعلانا هاي ان سامين تيد متدهر اي جفتا لكن سامين تيد شورت ميفت طبعا شلو قطة مددة اتسيطة لسنان تسوي يرانيس وعلانا جواب تيد وعلانا قاب او اه ان فولن تريح وعادم عدو وطلين لكن طبعا لانا محيول قادا فولن تريح يو ان فولن تريح وعلا توشرح وعلانا وحيو سماشا لبات وحال ليري واحد قرطة ليري سيش وقل سدح السلارة يكرويد يرينتين وحال كالشاكتا ديفرنسيغا قد حايا كونسك يرودسك وقل حايا محيكا ليهين محيكا ليهين كونس وكي لتشوغو وحيلا لها ايدوسين وحيلا لها اللايت كحوكا قدنا يدرانتا تيماد ميدا قدكا لدواني درين كارتا ريتينة ديد اسكومة تحسنة أركتيد حب بدن أركت حب بدن أي لا ده هاي وحب بدن ده هاي فوفيا ده تنا عكس كده وياه هو كمان ده رتبسين افتين خاص هي كرتا إن كل هذا ما تريه بكرتو كريتينه ده ويسكو درسنا ده يهال مربع كده هاي افتين أركتيد برود ده أركت ويا خاص هيدا وحب بدن ده هاي هريارة هكريتينه إن سؤال شحكتا أفتح وحد شحكتا تريه إن سينس أورغانس كأنيمالس كلا إسكي يقانا سينس يو سينس أورغانس ولكن فهم كنا أورغان هذا كاتل إن يدرين كذا كاتل أي إيري نوس يتان إسكي مركا إن how is إيريس كنترول the animal to fly إنت أي إيريس بسيدة كنترول شا إن think إيش الجلعي هذا مسيرة multiple choice أنا سوبر هلا نحن إيريس وحير نقول لك كلا إذا think إيش تيمو مركو واللبن مرنا افتين حوغ لوايو دلالة مرنا وامين خوصي هاتي مركو او دلالة مرقها السيركولار كوكسونا مسوح رجل contraction يسمينا ايام radial كنا relaxation يسمينا people كنا ويران يسا ارنتا سمك وحي كورتك يسا ان ريتينا دا داوع كارسيان افتين كاسحك حيجي حوغ افتين كتابت ايش الله يرينا يا وحيد هاي إن أنا إفتين بدل مشكلين ما دام إفتين حق لي لكن هذي إفتين خاص يد خبين توت الحين اللي جابنا توت هذه الماسك اللي اسمه نسمينا contraction وعرورة يا هالكسر كل الماسك اللي اسمه تبع يا عكس اسمه بيبر كله ويناليس هذا هرد اسمه كله أقولانيس إن هو أقولانيس إن أخلايت إفتين كفرا إنه قال بده إفتين كان سوق كفرا بستيمولات وترسبترس tareema yaasha tinka tareema irritina da kuchiga inay stimulation sameeyaan lakiyo na iftiin ku fiican ayuu kala leeyahay sidaas ayuu jawaabayna noo shaqo sidaa ay irso sidoo kale isku sidaa uu ku antarasha haddiga iftiin gala waxa xidha noocyada neurons ka dhow noo aan ka hor soo shaqeynay marka ku fiirayna and direction, impulse, number of dendrites, like in hand direction community. So I will say hi to them. With sensorial irada, actually you can, or with the cause of other pharma from sensory organs, central caracana. Really, no one had a name. And Anna said, motor cornery, can know what Mitka, and Shadi said, Tahiro Kado, responsible cigar, carry nerve response impulses away from the brain.
macnaha bujooyinka dareenka ay wax uga qaadaana jawaabta wax uga qaadaa brainka spinal cordka wuxuuna geeya effector organs oo ku sheegnay muscleska iyo galen disk halkaas uu geeya ama relayga waa kii saddexdaada shaqadiisu waxay tahay inuu waxaad sheegtaa marka meninges maskaxda waxaan dhacnay waxaa korka uga daxaran layer loo yaqaano meninges haddaba meningeska saddex qeyb uu leeyahay wuxuu leeyahay mid la yihaahdo diira oo ah hooyakakan iyo aragnoid iyo layerka caraarada iyo biomata iyo hooyo naxariis weyn marka ayaga biomata iyo aragnoid iyo diiramata midal buga definitionka meninges saddexaas layer ayuu ka kooban yahay brain meninges mustaxsinayaan farqiga u dhexeeya sheeg polarization iyo depolarization polarization waxa uu dhacaa marka membrane-ka nerve fiber-ka mise tunta neerfuhu ay negatively charged inside ay banaanka charges-keeda ay yihiin kuwa taban halka positive charged outside and positive charged kuwa banaanka ay yihiin kuwa taban taas waxaa loo yaqaanaa polarization markaasna waa markaan ku sheegnay neerbe la gudbimaayo waxa agsi ku ah depolarization oo ah state or opposite of polarization which states amase when the membrane negatively charged and in outside and positively charged inside markii gudahana positive ka tahay banaankana ay ka tahay negative agsitimaarku tahay hadaba intaan dhifayn garay nerve fiber nerve cell neuron xaalada basic function in waa kasoo hadalnay nerve impulse electrical signal u gudbiya dunta neerfaha waa soo sheegnay resting potential waa kan oo soo aragnay reflex maxaa la yiraahdaa marka waxaan leenahay waa action reflex action waa rapid automatic response in stimulus oo lagu soo hadalnay drag abuse maxaa la yiraahdaa waaye isticmaalka aan kala soocnay inuu daraaga isticmaalo iyadoo la tixgelinayn saameynta ka dhala karta ayaa lagu magacaabaa daraaga abuse hormon wuxuu yahay waa chemical substance laga soo daayo endocrine glands oo soo baranay kuwaasoo regulate gareeya chemicalkaas mise hormoonkaas regulate gareeya psychological physiological activity in the body nashaadka shaqo ee jirka ayay regulate gareeyaan controlaa deafness maxaa la yiraahdaa deafness waxa waaya waa cillad maqal oo ka dhigaysa qofka inuusan awoodin inuu garto dhawaaqa ee loo yaqaano deafness daraag waxaa la yiraahdaa daawo kasta sabsabsi kasto sababa markay jirka galaan inay saameyn dhanka shaqada ah iyo dhanka maskaxda psychological behaviorka inay keenaan waxaa loo yaqaanaa daraag maxaa sababa defectiska isha the long sightedness waxaa sababa waxaa sababa gubada ishoo gaabata iyo lens oo tabar yareeya short sightedness maxaa sababa iyadana waxaa sababa gubada isha oo dheeraata iyo awoodda lenska ee jibinta iftiinka oo aad u weynaata labaas ayaa sababa squintedness iyadana waxaa sababan dhaxlay ah banaanka isha gedgediyo dhinaca mar u leexiya aan isla shaqayn markuu yimaado saameyn aan isla shaqayn tan ugu dambeysa waxa waaye sawirka ama aad ujeedid wuxuu ka turjumayaa nooca sel haddaba buuxii diagramka adoo gelinaya magaca saxda qaybaha kale a iyo b iyo c d marka a waxaa iskale dendritetubadan dhexe waxaa loo yaqaan axon sel body waxa waaye meesha halkaas asaasigiisa maylin sheefna waa dahaarkaas ku dahaaran waxaan soo hormarinaynaa 2019 waxaan ka shaqayn doonaa su-aalaha naqusaaya markaan fiirinaa imtixaankan laba qaybood waayo qayb toos ah iyo qayb aan toos ah waxaan ka shaqaynaynaa imtixaanaadkii heer federaal ee u dambeeyey saddex sano ugu dambeysay ayaan ka shaqaynaynaa shaqada Abdulkariim waxaan hormaraynaynaa kii 2019 la galay waxaan ku salaynaynaa marka su-aashii quseyda
communication and coordination chapter 1 su'aasha qotayda ayaan ku salaynaynaa shaqadeena insha Allah bilkariim aan marka la fiirsho imtixaanka ku dambeeyay su'aasha koobaad ee noqonaysa waa su'aasha sideedaad waxaana marka ability of living organisms to detect interpret and respond to changes in the environment waxaa ku magacaaba afartan mid ka mid ah stimulus response irritability iyo effector marka taqo fiican waxa waaye isticmaalno irritability taas ma waaye irritability and su'aasha kale xigta annana u jeedsanahay su'aasha labaad su'aasha sagaalad and thyroid gland produces which hormone hormoneka thyroid glands thyroid gland hormoonkiisa laga rabo soo daayo marka maxaan leena adrenaline man kana thyroxine man kana and estrogen man kana progesterone leena thyroxine hormoon soo daayo and su'aasha akta waxa waa su'aasha tabnaad su'aasha tabnaad waxa leedahay central nervous system CNS oo kooban yahay brain maskaxda iyo maxaa kale waxaana karaan yahay nerves mase spinal cord effectors sensory kan ku baxna kan ku bareyna and spinal cord ayan ku bareyna qayb ku ah su'aasha koobna laba tanad ay su'aasha koobna ay ayana ku salsa ilaada ayadana the action of picking up your legs after biting of an insect is called marka action ka soo arareysho la soo boodayso waqtada markay ayayaan oo qaniin waxa lagu magacaabaa sensation action reflex action response action and stimulus action taa lagu magacaabaa waxa lagu magacaabaa reflex action soo jarahnay taas ayaan dooranaynaa su'aalaha oo ah multiple choice intaas ayaa naga qosaysa waxaan maanaysaa qayb labaad inta kale waa chapter qaybihiisa ka baakeena buugga qaybihiisa marka loo yimaado su'aalaha labaad waxaa naga qusaya su'aasha 25-aad ilaa 31 su'aalahan jawaabahoodu way qoran yihiin note gadaale ayaad ka akhrisanaysa su'aasha kale waxay tahay reflex action defined garay haddaan soo aragnay reflex action waxawaaye automatic response to certain stimulus aan soo sheegnay jawaabtaas automatic ah bixiyo sameeyayaasha qaar waxaana marka noodkan la tagay oo diyaarsan tahay sidoo kale waxaad sheegtaa la yiri similarities sheeg ka siman yihiin simple reflex action iyo conditional reflex action su'aashan waxay u badan tahay inay ka rabeen differences between simple reflex action iyo conditional reflex action sidaas tahay kelinku waa soo aragtay kelinku ku tegelayaan cajarkii oo aanu ku hadlaynay communication iyo coordination-ka haddii laakiin sida aanu labadooduba responsi ay qaadaan taasi ka midaysan yihiin sidoo kale waxay ka midaysan yihiin in laga soo celisho spinal cordka oo isla maskaxda gaaro waxaan leenaa marka what is an endocrine system haddaan soo difaan garayna isaga endocrine system kuwa jiris lagu soo farraynay noodkana way kugu qoran yihiin su'aalaha jawaabaha chapterkan from where thyroxine hormone produced and what is this is factor ee su'aal aan ku soo saarnay thyroxine halka laga soo saaraa waan aragnay thyroid gland ayaa laga soo saaraa shaqadiisana waxay tahay basal metabolic activities iyo mas'uul ka yahay oo metabolism jirka ka caayo dhan mas'uul ka ah thyroxine hormone waxaa sheegtaa laba farqi u dhaxeeya endocrine system iyo nervous system isagana haddaan soo saarnay qoraalka gadaalna muhiim yahay kala duwan yihiin midna uu isticmaalo impulse midna uu isticmaalo chemical substance mid blood stream-ka lagu qaado midna lagu qaado nerve fiber mid jawaabtiisu ay soo daahdo midna ay degdeg tahay waan soo sharaxnaa waxaa sheegtaa any two main parts of the brain labada qaybood kasta waa ka rabtiida matalan waxaad isku garaysaa any two main parts of the brain labada qaybaha maskaxda labada duwan jirta sharax halkaan leena waxa ugu muhiimsan mid kale inaan qaadanno
cerebrum iyo cerebellum. Cerebrum waa qaybta jirka oo control shaqada qaybeed ay qaban tahay oo ah left hemisphere iyo right hemisphere, tan kalena waa qaybta balansiga iyo coordination ka bilsan qoraalkoodana gadaal kuu qoran yahay. Sawir aa lagu yiri adoo isticmaalaya sawir level garaysan alirsharax how impulses are passed from response to effector organs and from receptors to effector organs via the nervous system. Laga hadlaa reflex action ama sharaxaya. Waxaa sharaxaa marka sida impulses ugu soo gudbaan dareen qaabilayaasha spinal cord ugu dhex jiro kadibna ay u gudbiyaan central nervous system. Ayadana joogto gadaal ugu dhalaa waxaan dhannay stimulega marka koowaad qofka ama dhaawac muddo qodax muddo ama dab ku istaago inta waxaa qaadaa sensory organ sensory neurons waxay geenayaan spinal cordka. Spinal cordka markay geeyaan qabanaya relay neuron kadibna waxuu sii gudbinayaa motor neuron sidaas effector organs lagu gudbiya. Intaas su-aalaha ayaa naga qorsheeyey qaybahaas jawaabahood halkani ku qoran yihiin dhammaantood. Ayada oral gadaal aad helaysaan shaaha kulkalma kuqora jawaabahood reflexy tanka jawa reflexy iyo conditionedka oo kuwaasa jawaabahood oral gadaal aad ka helaysaa iyadoo qora shaala kri oral gadaal ka akhrisanaysa. Waxaan ku jirnay shaqada imtixaanaadka oga dhammaaday sanadkii 2019 waxaan fiirinaynaa sanadkii sida 2018 sidii oo kalean samaynaynaa marka su-aalaha multiple choice-ka aan ku amarinayna su-aasha marku aan leenahay waxaa nakusay su-aasha kobad way nakusaysaa jectionka mase buundada u dhexaysa dendritka space-ka u dhexeeya dendritka of two adjacent neurons labo neuron dendrites waxaa lagu magacaabaa myelin synapse neurolemma synovial marka waxaan leenahay lagu magacaabaa synapse aan isticmaalayna synapse-ga lagu magacaabaa. Su-aasha xigta ayna way nakusaysaa which of the following hormones control basal metabolic activity marka taa controlsha activity-ga metabolism yaa control waxaan leenahay prolactin iyo prolactin hormone, adrenaline hormone, oxytocin, thyroxine, waxaan dooranaynaa thyroxine hormone iyo control. Su-aasha afaraad ayaa ayana naqusaysa oo dhahaysa which term describes the maintenance of steady internal state of the body. Waxaa la yidhi which termskan hoose keebaa describe garaynaya joogteynta xaaladda xaalad gudaheedka jirka in la joogteeyo xaaladda jirka gudaha equilibrium laga dhigo materialka jirka ku dhiga ku jiro oo cusbale biyale waxaas marka xaaladana taamka dhiskara garaynaya joogteynta xaaladdaas gudaha jirka ah. Marka waxaan leenahay waxa waaye gametogenesis gametka sameyntooda mitosis la taqaanaa homeostasis respiration waxaan dooranaynaa homeostasis. Su-aasha xigta waxa waaye todobaad ayaa iyadana dhamaatalitics soo jeeda marka su-aasha todobaad aa noqoseysa waxaa laa signal that the bladder is full is sent to the central nervous system. Waxaa laa marka fariin signal ayaa loo diraa kaadiheysta oo sheegaya markii ay kaadiheysta buuxdo fariin ayaa la diraa fariinta loo diraa marka central nervous system taa lagu daraa feedback loop mea lagu daraa sensory nephron receptor waxaa lagu daraa sensor su-aasha xigta ee nakusa waxay tahay su-aasha 2 may su-aasha 11 ayaa nahuseysa wuxuu leeyahay level organs in the diagram organada la buuxbuuxiyey oo la magacaabiyey ee sawirka ku jira waxay ka tirsan yihiin part of which body system body systemkay ka tirsan yihiin marka ma respirator marka dib waxaa la buuxo testis adrenal glands pancreas melaasa la buuxshay markay ka tirsan yihiin waxay ka tirsan yihiin aan leenahay endocrine glands dhammaantood endocrine glands. Su-aasha xigta waxay ku qoran
waxaan number noosaa waa 14 motor nerves transfer impulse from where ku kasoo qaada fariimaha motor neuron ma ka qaada glands to muscle muscle to brain ma glands to spinal cord mise brain to muscle to glands tanan dooranayna muscle ka qaada effector of pambeso ay tanan ku seeda waa 17 gram kan hoose ina yawle yahay structure of neuron structure diagram ka hoose oo muujinaya qaab dhismeedka nerbaha ama letter A represent slim the chamber letter A waa kan iyo magaca ayaa waa aan samaynayna axon loo yaqaan magaca halkaas ayaan waxaan gudbinaa qaybta multiple choice ka waxaan u maareynaa qaybta ah direct questions ka kala ku horay yihiin waxaan naga qosay direct questions ka question number 2 waxa leedahay name 4 meter part of the brain ay kala hayeen four brain afrika gaana thalamus ama cerebrum ka bilaaw thalamus hypothalamus iyo pituitary gland afartaas ay kala hayeen waxa kale oo ay idan qosay suusha afarad aydana way noqonaysaa su'aashan afarad waxaan leedahay diagram below shows the section of human eye ee shaqada aadamka ay ka mid ah ayuu muujinayaa la kala jaray cross section uu sameeyay partska ayaa la qaar ayaa la label gareeyay la magacay hadaba qaybahaas waxa waaye marka waxaan dhigi karnaa tan oo kale oo kale iris tan kale pupil tan kale lens dc lens D, cornea, E, an optic nerve, and F, said the letter of the data, also in the other, retina, when I get shall I see the other point. And Sidoka, and later 9, type to the B, versus type to A, type to the B, and common eye defects that my limit see in clearly. Another layer, and I'm going to say that. cilladaha isha ka mid ah oo laga yaabo ama limit garay karo xadidi kara aragtida sad wax loo arko ay badan yihiin marka long sight and short sight and not squint maybe some cataract the color blindness and many others midda la soo qaado waxa ayna noqon sayda mudan su'aasha 4 iyo 10 inta kale ma kan ku sheegayaan in su'aasha 4 iyo 10 su'aasha 4 iyo 10 waxa la leeyahay below is a section of human eye and ear waxa ku yaala section ka mid ah dhegta bini'aadamka hadaba waxaad identify garaysaa nerveska A iyo B iyo C iyo D adoo isticmaalaya worriska ear drum iyo auditory nerve iyo ear canal iyo cochlea adoo isticmaalaya kala duuxi tan koobaad oo A ah ee inta ku taashaa waxa waaye ear canal auditory meatus external auditory canal ear canal waa kan ear canal ah kan soo midda labaad B waxa la tympanic membrane ama ear drum goreyna tan kale oo jeeda cochlea ana hada halkan ku qoreyna waxa waaye auditory nerve waa nerve maqalka dhegaha halkaasna waxaan gudbinay labadii kun iyo siddeed iyo toban haddaan dhammaadno tan 2017 waxaan leenahay multiple choice basic unit of structure and function of nervous system su'aasha koowaad waa inaad qorsheysaa hadaba waa iska fahmi kartaa neuron why neuron and basic units of structure and function of nervous system or neurons or nerve cell su'aasha labaadna waa inaad qorsheysaa the nerves that transfer impulses from fingers the central nervous system nerbaha ka soo qaada impulses ka faraha geeya central nervous system ka yaa way ka inta soo qaada maana finger faraha ka soo qaada kan qaadana qaadanayna sensory nerves sensory nerves ayaan qaadanayna su'aasha xigta waxay tahay su'aasha shanaad ayaan ku saysa marka perceiving of light of high intensity dareemista la dareema dareenta 15 xoog badan waxaa sababa
photochemical pigment lagu magacaabo dabcan corniska ayaa iska lahaa marka corniska qowankee kamid ah ku jiray rhodopsin hydopsin myosin retinol waxa iska leh hydopsin iska hydopsin waye halkaas waxaan nagu sidoo kale su-aasha todoba su-aashu waa waxay leedahay what will happen if the pituitary gland stops dhacay hadii pituitary gland ay jeedo soo deyda ay soo deynayaan thyroid stimulation stimulating hormone TSH hormoonki thyroid gland dhiga stimulate gara jirtay joojiso maxaa dhacaya wax kale dhici maayaan waxaa dhacaya thyroid gland secretion will stop hadii kiis aan jirtay la joojiyo asagana secretion iska soo joojinaya waxaa noqotay sidoo kale su-aasha sideedaad of the following is not structure of human ear afartan teban kamid ahayn jiska dhegta tan tympanic membrane oo karaba ear dara tan cochlea tan styrofoam styrofoam no vitreous hama human measurement hama vitreous hama iyo aqueous hama oo soo marna marka teban kamid ahayn structure of dhegta ku jira waa mid kamid ahayn vitreous hama een waxa ayna noqonaysa een su'aasha een maaragtay sagaalaad een following health problem ayaa ka dhalan kara in la cuno qaadka een midalan een chaadka in la cuno marka laga reebo afartan mid kamid ah ee habitat xumo waa lagu hogaayaa hurda la'aan iyo waxa marka su'aasha waxaa ku weydiisan inaan doorano tan midaan marka ayay lagu kasba maayo اسم المعنى هل جسوا عنه بيومين سؤاله اي امال بقول تويس عم فيرين اينا دارت كويشن دارت كويشن عشان كوبات قيب تيدا بي وين نقو سايسا عشان كوبات قيب تيدا بي وين نقو سايسا ان مارك دي نايب امبالس نايب امبالس محمد نايب امبالس وهم بزور شاقنا انو هاي ان الكتريكال سيجنال that is transmitted along the nerve fiber وراني هاي maaragtay note-ka gadaal ku qoran yahay sidoo kale waxaa laga rabaa describe the advantage in one of these the advantage of reflex response in the survival of the organism faa'iidada ay badbaadada noolaha u leedahay reflexiga laga rabaa jeebta reflexiga it saves waxay ka badbaadisaa extreme conditions xaaladaha daran ayay ka badbaadisaa dabadeed ku istaagta sudan reflex action jawaabtiisa aadan helin way gubanaysaa marka waxaas degdeg ay ka dambaysaa gadaal ugu qoran tahay waxaa laga rabaa sidoo kale su-aasha afaraad way noqonaysaa waxaa sharaxdaa pituitary gland waxaa lagu magacaabay master endocrine gland waxaa lagu magacaabay because it stimulates other endocrine glands marka many growth hormone way controlshaa many growth body ka dhacayna metabolism kiga ka ay noqon kombrosha iyo maraysa thyroxin iyo pituitary gland kan thyroid gland marka sharax why pituitary gland lagu magacaabo master endocrine gland sidaa lagu horan tahay mid lagu horan tahay because it controls and other endocrine glands oo ay ku soo hara ee kombrosha and sidoo kale and waxa kale oo noqon kara in haddii ku jiraan inta kalena ma qusayso wakaas ayaan ku gabagabanaynaa aad iyo aad ayaan u mahadsantahay.